ciidamada Suudaan iyo xogaga RSF ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in xal nabadeed laga gaaro dagaalka sokeeye ee Suudaan ka socda muddo 17 bilood ah. Hadalka ka soo baxay garabyada ku dagaalamaya dalka Suudaan ayaa u muuqda mid ay uga jawaabayaan baaqo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden salaasadii u diray militariga Suudaan iyo kooxda RSF oo ku booriyay inay dib u wada hadlaan. Madaxa ciidanka qalbiga sida ee Suudaan Abdul Fattah al-Burhan ayaa arbacadii sheegay in dawladda Suudaan ay u furan tahay dhammaan dadaalada wax ku oolka ah ee hadafkoodu yahay in lagu dhameeyo dagaalka. Waxaysina saaka oo Khamiis ah bayaankaasi la mid ah soo saaray hoggaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo. Hase yeeshee labada nin ayaa midba midka kale ku eedeeyay guuldarrada soo afjarida dagaalka lagu hoobtay ee Suudaan, kaas oo tan iyo bishii Abriil ee sanadkii 2023 ay ku dhinteen in ka badan 12,000 oo qof. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa salaasadii ugu baaqay dhinacyada isku haya Suudaan inay dib u wada hadlaan si loo soo afjaro dagaalka sokeeye. Mareykanka ayaa horey ugu eedeeyay labada dhinac inay galeen dambiyo dagaal, waxaana uu cunaqabateyn saaray 16 qof iyo hay'ado ku lug leh dagaalka. Mareykanka ayaa sheegay inuu indhaha ku hayo dagaalka isla markaana ay suuragal u tahay inuu soo rogo cunaqabateyn dheeraad ah. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121